يلا صباح مشروع فانولة نيك أوركي كبح الجوهر أنا كاسمان أيان أها باوروين أو معقولة السكولة أنا جوته أنا وفرح صناعي إن ما أنت بريسكي دب لابلا ووليبو لسوء عشرية خبير ذي بيران أي إيجور بقضان وليبو waxaan leeyahay wax soo saarka lagu yaqaan bariiska jawhar inuu dib u soo noolaaday gruubkana waa gruub aan isleeyahay mid mudan ka wasaarad ahaan in loo aqoonsado gruubka wax soo saarka ama abuurka Hirshabeelle waxaan leeyahay waa arrin lagu farxo warshadaha yar yar oo bariiska kariya oo baasaraca ka dhiga qaal ma aha dhowr boqol oo kun 200 oo kun 300 oo kun hadba tankeedu intuu leeyahay ilaa 500 oo kun kama badna ganacsatada Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashtaan sektorka bariiska annaguna maamul ahaan waxaan qayb ka qaadanaynaa inaan muxuu ahay arrintaas abaabulno saamiga wax ku darsano haddaan nahay maamul ahaan shirkadaha isugu keenno si warshad baarboylada ay halkaan uga hirgasho sababtoo bariisku qiimaha sida uu keenayo waa sidaas waxaa laga dhawaajiyay bariisku wuxuu u baahan yahay biyo runtii webiga Shabeelle sanadahan dambe sida uu yahay muxuu ahay aada bataqana yaa looga sii dayrinaya hadda jadwalka aqoon-yahanadu ay soo gudbiyeen bariis wax soo saara dayrta kama horeeyo sababta hadda guga tijaabadii kale haday ku celiyaan waa dayrta oo wixii bariis wax soo saara oo rasmiya la beero waana xilliga dayrta waqtiga bariisku ugu fiicnaa jira haddaad xasuusataan inkastoo shimbirtiisa iyo dhibaatooyinkiisuna ay badnaayeen haddii marka dayrtii iyadoo bariiskii taagan yahay webigii go'o oo muxuu xiintooyda iyo kili barwaaqo kaliya ay sheekadu ku soo aruurto wax soo saarka aan raadinayno oo ilaa 6,000 oo hektar oo gaaray bariiska lama gaari karo arrintaas ayada waxay u baahan tahay inay dawladda dhexe soo farageliso waxaan ugu baaqaynaa dawladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dawladda aan dariska nahay Itoobiya oo ay kala gasho maareynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ah uu qabo in dawladda Soomaaliya iyo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaq ugu leeyihiin biyaha Shabeelle